بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وايد السلام يا مركه هره دمان تيمبا اصحاب تولالها اي سيده توسك halkan iga daawanaya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka markale assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan tiimba soo dhawaada meel kasto iga daawanaysaan iyo waliba xilli walba ku sugan tiimba si aad ayaan doonayaa inaad idin soo dhaweeyo waan idin soo dhaweynayaa dhamaan tiimba aad soo dhawaada waxaan doonayaa runtii bal inaan maanta ka hadlo hadii Allaah weyn uu idmo runtii weerarkii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee la weeraray guri uu deganaa siyaasi aynu dhammaanteenba garanayno Cabdi Qayb Diid runtii ilaa iyo haddana aysan jirinin wax ka soo baxay oo dowladda xaggeeda ay ku saabsan baaritaankii ay dowladdu markaa ay samaysay iyo weliba wixii markaasi sababay inay arrintaasi dhacdo waxa aan doonayay marka maanta inaan runtii idin la wadaago ma ahan macluumaad aan dowladda ka soo helay anigu dowladdu uma shaqeeyo ma ahan runtii macluumaad aan ka helay shakhsiyaad kaleeto laakiin waxa aan doonayo inaan maantayto idin la wadaago ayaa waxa ay tahay markii aan isku dayay bal inaan arrintaani shakhsi ahaantayda bal aan u dabagalo oo meelo badan runtii wax ka soo akhriyay oo aan dib ugu laabtay runtii sida ay u socoto siyaasadda Soomaaliya iyo weliba weerarkii ka horreeyay ee lagu qaaday ina Cabdishakuur iyo runtii arrimo kale oo la mid ah oo dalka ka socda iyo weliba mucaaradku iyo shisheeyaha gacanta ay Soomaaliya gelinayaan sida ay u shaqeynayso arrimo la mid ah ayaa waxaan doonayaa bal inaan hadii Allaah weyn aan ka helo bal aan idin siiyo big jar weyn oo markaa ku saabsan sida ay markaa wax u dhaceen iyo sida markaa ay wax u socdaan waynu ogsoonahay runtii dhammaan teenba in dhulkanagii Soomaaliya ay ka jirto siyaasad runtii qaldan iyo iska hor imaadiyo iyo weliba hadal aan la aqoon meesha uu socdo iyo meesha uu ka socdo dowladduna runtii ayaduna ay samaynayso qaladaad yar yaro aad u fara badan kuwaasoo runtii aan isleahay waxay abuurayaan runtii rabshado iyo weliba dhibaato hor leh sidaas daraaddeed barnaamijka aan doonayo maanta inaan ka hadlo waa barnaamij noocaas ah inta aanan marka horta guda gelin ayaa waxaan doonayaa dhammaan asxaabta idaawanayso ee walaalaha ah inaan horta idiin sheego anigu horta shaqsi ahaantayda cid aan maantayto xumaan aan u hayo oo walaalahay ah Soomaaliyeed oo qabiil ah oo qoys ah horta oo deegaan ah horta ma ay jirto
dhamaantii waxaan idin sheegayaa horta dadku markii ay fakir ama wax ay markaa u arkaan inay sheegaan ay sheegaan runtii waa la shaabadeeyaa oo waxaa lagu shaabadeeyaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego ma jirto cidaan nibca ahay, ma jirto oo mataqaana cidaan maantayto reer ahaan aan uga soo horjeedo ama aan u colaadinayo. Alxamdulillaah, waa ka caafimaad qaba arrimaha reeraha la xiriira. Laakiin dadkiiba hadda waxaad moodaa haddiiba ama reerka aad tahay la fahmo ama markaa la garto meesha aad ka imaanayso in markaasi hadalkaagiiba laga dhigo mid hal dhinac u socda. Taasi horta waan ka cudur daaranayaa, dadkuna inay isfahmaan aad ayay muhiim u tahay. Intaa kadib waxaan u gelayaa runtii weerarkii dhacay ee lagu qaaday gurigii Cabdi Qaybdiid. Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda idaawanaya iyo kuwo badan oo idaawan doonaba, runtii siyaasadda maanta Soomaaliya ka jirta dadka hadda way soo jeedaan. Way jirtay runtii xilli ay jiifeen oo dadka markaasi wixii loo sheegaba ay iska qaadan jireen, laakiin hadda waxaad moodaa runtii dadkii way soo jeedaan. Indhahay kala hayaan Soomaalidii, wax kasta oo socdana way ka warqabaan. Sidaasi daraaddeed weerarkii ninkaasi masuulka ah lagu qaaday, waxaa gurigiisa lagu qaaday, maalin cadday ayaa lagu qaaday. Sidaasi daraaddeed markii aad si dhab ah marka u fiiriso waxaad ogaanaysaa in masuulkan gurigiisa weerarka lagu qaaday aan markaasi horta la doonaynin masuulkan in la dilo. Sababta aan u leeyahay Cabdi Qaybdiid in la dilo lama rabin ayaa waxay tahay dadka doonaya ama shaqsiga marka asagu doonaya inuu wax dilo, marka ugu horreysa horta waa inuu fahmaa qofkan aad dilayso ama aad wax u geysanayso ama aad xirayso goorma horta la heli karaa. Waa su-aasha ugu horreysa qofku isweydiinayo oo raba inuu markaa xisabayo. Sidaasi daraaddeed xilligii Cabdi Qaybdiid gurigiisa la weeraray oo la jabiyey waxay ahayd xilli dadku uu og yahay ama qof kastaba uu og yahay inuu masuulkaasi uusanba gurigiisaba jooginninba. Waxaynu ognahay xilliyada baarlamaanka iyo xafiiska iyo aqalka sare iyo xilliyada dowladda dadka u shaqeeya ay shaqeeyaan dhammaanteed waynu dareemi karnaa, waa dee laga bilaabo 8 AM in the morning ilaa iyo 4 oo kaleeto ama ilaa iyo 3 oo kale ama ilaa iyo 2 oo kale iyo meelahaas aan la dhihi karaa. Laakiin haddii qofka duurkii la weeraro to olof iyo meelaha markii la joogo la weeraro ama 11 la weeraro, dabcan waxaa cad in markaasi la og yahay in shaqsigaasi uu sanba gurigiisi jooginba uu gurigiisi ka maqan yahay. Sidaasi daraaddeed waxa meesha ku jira marka waxay tahay horta kow, masuulkaani cid kastoo weerartayba qorshahu muusan ahayn ninkan in la dilo. Din la doonayo ninkan in la dilo ama la doonayo ninkan in la soo qabto, dabcan waxaa la weerari lahaa xilligii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray oo kale. Waa la soo qaban lahaa ama waa la dili lahaa xilliga haddii la doonayo in amalkaasi wax lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed horta lama doonaynin, ma jirin cid markaa doonaysay ninkan in la weeraro, weerarkiisi in lagu dilo, horta cid doonaysa ma aysan jirin. Haddaba haddii arrintaasi aysan jirinin, maxay tahay markaa sababta keeni karta in shaqsigaani markaa la weeraro oo gurigiisa la galo? Waxaa jira runtii arrimo baryahan soo baxayo la leeyahay, qofka hadduu mucaarad yahay gurigiisa loo dhacaya, hadduu muxaafid yahayna wuu badbaadayaa. Dadku aad bay runtii arrintaasi u bumbuulinayaan. Waxaa la leeyahay qofka hadduu mucaarad yahay xaaladiisu amniga maba fiicna. Haddaba su-aasha marka haddana la rabo in la isweydiiya waxay tahay horta Cabdi Qaybdiid ma shaqsi mucaarad dowladda ku ayuu ahaa? Oo wuxuu ahaa nin maanta la mid ah fiqi mahadsanaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shaqsiyaadka markaasi runtii dowladda dhalishan ee mucaarada telefishinada iyo meelaha mediada ka hadla oo sheega dowladda waxa ay ka tirsanayaan miyuu ka mid ahaa? Dabcan maya, ma jirto ilaa haddadan dhaliilo fara badan oo dowladda ay ka tirsanayso masuulkaani uu hawada u mariyey ama wax markaasi lagu og yahay oo mucaaradnimo bannaan taala ah oo raggaasi horta lamida oo meesha taalayna runtii ma aysan jirinin. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa in shaqsigaani horta uusan ahayn shaqsi markaasi dowladda mucaaradsan oo markaasi muxaafidiin dowladda ah ama niman ciidamo dowladda ah ay ninkan weerareen. Sababta loo weerarayana markaa ay tahay inuu mucaarad yahay. Waxaan kaloo ogsoonahay runtii in dowladdii ay hadashay oo ay tiri anagu arrintani masuul kama nihin,
markii ninkan gurigiisa la jabiyay iyo markii uu madaxweynuhu hadlay waxa u dhaxeysay wuxuu yiri arrintani annaga haddaynu dowladda nahay masuul kama aanihin waxaa hadlay wasiirka warfaafinta wuxuu yiri annaga arrintani masuul kama nihin dowladdu waxay markaa caddeeyeen inaysa arrintani runtii aysanba masuul ka ahayn ayay caddeeyeen waxaa sidoo kaleeto gurigiisii tegay masuulkani dadka dowladda ugu sarray dad ka mid ah ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa gurigiisii tagay taasi waxay caddeynaysaa marka inaysanba jirinba xataa dowladdu haddii ay hadalkay sheegaysa been yahay ma aysan tageen gurigiisa way ka aamusi lahaayeen dowladdu sidii aan ka baranayba weeraradii horeyta dowladdu ay uga aamusto kaleeto waxaa sidoo kale gurigiisii tagay gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa gurigiisii tagay oo soo arkay dhibaatada markaa loo geystay masuulkani oo sheegay inay ka xun yihiin soo marka meesha waxaa ka cad inaysan jirininba horta sabab dowladdu ay ninkaa u weerarto iyo inaysan dowladdu ninkaa aysan weerarin ayaa horta meeshaasi ka cad sidaasi daraaddeed arrintii marka dib bay u laabanaysaa oo dowladdii dhinkeeda way kasoo laabanaysaa waxay markaasi la dhihi karaa bal yaa ninkan weerari kara caqliga yarka ah ibni aadamka ilaahayna siiyey haddaynu bal isku dayno xaggee waxaan ay ka imaan karaan iyo cidda geysan kartaa ninkaani muxuu u dhimay iyo arrimaha la midka ah runtii markii aan arrintaani cabaar badan ku mashquulay oon xilli badan aan geliyey shaqsi ahaantayda runtii waxaa ii soo baxday in meeshaani ay ka jirto cayaar cusub ayaa meeshaan ka socoto oo weliba aada moodo inay ka duwan tahay cayaarihii ka jiri jiray ama qaabkii siyaasadda oo soomaaliya u socon jireen qaab ka duwan ayaa soo baxay intaana taa u gudagelinin waxaa jiray inay markiiba soo baxeen weerarkaani kadib waxaa soo baxay oo la leeyahay warbaahinta iyo weliba cabdiqaydidu afkiisa ka yiri waxaa i weeraray waa imaaraadka i weeraray ciidamadii markaa ninkaa weeraray waxay noqdeen ciidamo tababar ay siiyeen ciidamada ama dowladda imaaraadka saldhig ay ku leedahay magaalada muqdisho ayaa lagu soo tababaray inkastoo ay ahaayeen ciidamo soomaali halkaas ayaa lagu soo tababaray ciidamadii runtii ilaa iyo hadda wax waro buuxo lagama helin aan idhaahday inkastoo la xiray nimankii weliba ugu sarreeyey ee jenraalada ahaa arrintaani ay kasoo fushayna waa la xiray baaritaan dheer ayaana socda waxaa jira marka aan doonayaa inaan bal idin fahansiiyo runtii cayaartan meesha ka socota qaabka ay u socota ayaan doonayaa oo aan u fahmay inaan idin fahansiiyo intiina idaawanaysa intiina dib iga daawan doontaba dib ayaan idiin celin doonaa muddo ilaa iyo adigu kiiskii kiiskan ka horreeyey ee ahaa kiiskii ina cabdishakuur la weeraray ayaan doonayaa inaan bal in yar idinku celiyo si aad u fahantaan markaasi bal bigjarka guud sida markaasi ay wax u soconayaan ina cabdishakuur markii gurigiisii la weeraray dad runtii ahaa ilaaladiisii ayaa la dilay asagiina waa la soo xiray maxkamaddii ina cabdishakuur la geeyey runtii muran badan ayaa dhalisa waa tii la yiri maxkamaddii ina cabdishakuur way fasaxday oo wax dembi a way ku weysay runtii arrintaasi waxay noqotay arrin dadka aada iyo aada runtii u jahwareerisa dadka intooda ugu badanna ma aysan fahmin wixii maxkamaddaasi ka dhacay iyo xukunkii wuxuu uu ahaa iyo waxaa ninkan lagu haystay dadku aada ayaysan u fahmin waxaa jira nin lawyer ah ama qareen ah saa u taqaanaan oo weliba ka mid ah qareemada magaalada muqdisho joogo arrintaani runtii si dheer oga hadlay ayaan warbixintiisa dhegaystay wuxuu yiri ninkaasi dacwadii cabdiraxmaan cabdishakuur lagu haystay iyo dacwadii la qaaday runtii laba arrimood oo aada u kala fog ayay ahaayeen cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa loo haystay in uu lacag ka soo qaatay dowladda imaaraadka sidaas daraaddeedna uu yahay shaqsi duulaan ku ah qarnimada soomaaliya waxaana loo bixiyey inuu yahay shaqsi qarandumis ah sidaas ayaa loo weeraray runtii dowladdu waxa ay ku haysato iyo arrinta caddaynta ah kolley dib bay kasoo bixi doontaa laakiin taasi waa bigjarkii koowaad oo gurigaasi loo weeraray maxkamaddii markii la geeyey ninkaani lagama hadlinin ninkaani kiiska loo haystay bataatanba lama taabanin keliya waxaa laga hadlay ninkaani qaabkii loo weeraray ma qaab qaldan bay ahayd mise qaab saxsan ayay ahayd
dowladdu waraaq ma ka wadatay ninkan weerarkiisii oo ma loo fasaxay oo waraaq loogan si ah oo loogu talagalay ninkan in la soo qaban karo dowladdu ma wadatay mise ma aysan wadanin intaas keliya ayay fiirisay maxkamadda gobolka banaadir ninkii markaasi jaajka ahaa intaas ayuu fiiriyey wuxuu yiri ninkaani in lasoo qabtaa way qaldan tahay gurigiisi in la weeraana way qaldan tahay waraaq lama haysto wuu sii daayay ninkaani waa run runtii markii la fiiriyo in qofka la qabtaa sharci la-aan way arrin qaldan weeye taa laakiin waxay ahayd dabcan in laga gudbo oo loo gudbo ninkan wixii lagu haystay arrinta koowaad dowladdu way ku qaldan tahay waa la dhihi karaa waayo haddaadan waraaq haysanin inaad qof gurigiisa weerartaad sharciyan dabcan waa qalad sida la sheegayo weliba constitutionka soomaaliya ku qoran laakiin dee ninkan gurigiisa in la weeraraa kiisku muusan ahayn kiisku wuxuu ahaa ninkan wixii lagu haystay marka ninkii jaajka ahaa ninkan wuu sii daayey oo wuxuu yiri racfaan lama qaadan karo soo ninkan qareenka marka wuxuu yiri arrintaanu meeshii loogu talagalay ma aysan tegin oo waxay ahayd markii dowladda qaladkeedii la tuso ama dowladda naftirkeeda xataa dadkii operationka lahaa ayaga naftirkooda waa la xukumi karaa maadaama ay ku fududaadeen weerarkani laakiin waxay ahayd in ay kiiskani uu u gudbo faceka labaad oo ah ninkan maxaa loo haysta taasi garanayo runtii marka taasaa muran badan dhalisay waa tii maxaa la yidhaahdaa xeer ilaaliyaha qaranku uu meeshii ka qaylinayay maxkamaddii isla markaasna uu yiri racfaan ayaan qaadanaynaa ama the court of appeal ayaanu mataqaanaa aadaynaa waa loo diiday inkastoo arrintaasi aysan ku qornayn dokumentigii ay maxkamaddu soo saartay laakiin ninkii jaajka ahaa afkiisa ayuu ka yiri wax racfaan la qaadan karaa ma jirto sidaasi daraaddeed markii meeshii maxkamaddii intaasi ay ku soo dhammaatay cabdiraxmaan cabdishakuur bannaanka markuu u soo baxay oo la yiri free ayaa tahay hadalkiisi ugu horreeyey uu ku hadlay ama shirkii ugu horreeyey uu qabtay oo asaga iyo dadkii dabcan la garabka ahaa oo meesha isugu yimid hadalkii ugu horreeyey uu cabdiraxmaan ku hadlaa wuxuu runtii noqday hadal dadkana aada uga yaabiya muran badanna abuuray dabcan maalmihii ka dambeeyo dhanna haystay meediyada soomaalida ah hadalkaasoo ahaa muqdisho looma sinna runtii marka waxaa isweydiin mudan meesha wixii yaalay ninkan waa dembiile iyo dembiile ma ahan ninkani waa qarandumis iyo qarandumis ma ahan maxkamadda qaabkay u socoto iyo arrimahaas ayaa la doonayay inay meesha un laga hadlo marka waxay noqotay eray controversial ah ayuu noqday oo dadkii runtii aad ayay la yaabeen because of wax aan meesha ku jirinin sababtoo ah maysan jirinin ba dad markaasi ka hadlaya lahaanshaha magaalada muqdisho meeshaani kiis ayaa yaalay runta marka arrintaasi waxay u muuqatay arrin cabdiraxmaan cabdishakuur uu doonayo inuu markaasi isku qariyo oo la doonayo markaasi in shacabka lagu kiciyo oo meel aysan arrintu ka jirin dadka afka markaa loo saaro maalintii ka dambeysana waa tii aad ogeydeen waa tii odayaal dhaqameedka magaalada muqdisho qeybo badan oo ka mida ay meediyada ka hadleen oo shirar badan qabteen ayagoo markaasi ku celinaya hadalkii cabdiraxmaan cabdishakuur ee ahaa magaalada muqdisho looma sinna runtii waxaad moodaa marka inuu arrinkaasi yahay arrin aad moodid in cabdiraxmaan ama asagu uu isku qarinayo ama lagu qarinayo oo la doonayo in kiiskan lagu baabi'iyo si kastaba ha noqoto waxaa haddana maalmo yar ka bacdi uu maxaa la yidhaahdaa xeer ilaaliyihii qaranku uu tegay the court of appeal ama maxkamadda loo yaqaano da racfaanka uu waraaqdiisi u diray racfaanka markii waraaqda kiiska loo diro oo caadi loogu geeyo dhaqanka ay leedahay waxaa weeye maxkamadaha noocaas oo kaleeta ama the court of appealku qaabkay u shaqeeyaan waxaa weeye inay fiiriyaan kiiskii in kiiskanu markaasi appeal ka banaan yahay inuusa appeal ka banaaneyn wixii markaasi jaajkii hore uu yiri iyo waxa markaasi meesha yaala uu ninkan doonaya appeal-ka inuu qaato inuu qaadan karay in kaleeto maxkamaddii way fiirisay waxay tiri meeshaan appeal ayaa ka banaan waayo ninkaani arrintii lagu soo eedeeyeyba lagama hadlinin keliya waxaa laga hadlay sidii loo soo xiray waddadii loo maray unbaa laga hadlay bay yidhaahdeen sidaas daraaddeed maxkamaddii the court of appeal-kii waxay soo saartay statementi cusub oo ah in kiiskani lagu laaban doono labadii shaqsi ee markaasi kiiska uu ka dhexeeyey
ee ahaa ninkii la haystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waliba maxaa la yiraahdaa ninkan kaloo asna haystana maxaa la yiraahdaa kiiska ku soo abaabulayna waraaq ayaa loo dirlabada maxaa la yiri imaada la labadiinaba maxkamaddii ballan ayay ugu samaysay. Ballantii marka ayadoo one day ka dhiman tahay, maya one day maysan ahayn, adi ballantii ayadoo ka dhiman tahay ayadoo ballantii dhowr beri ay ka dhiman tahay, 3-4 beri ayadoo meelahaas ay ka dhiman tahay, ayaa waxaa la weeraray gurigani Cabdi Qaybdiid. Marka runtii marka sida aan u arkay ayaa waxay tahay markii ugu horeysay aan maqlay dabcan weerarkani, waxaan is iri ma dowladdii ayaa soo waalatay oo qof alla qofkii artay iska soo qabanaysaa. Maalinkaasi runtii aad ayaan arrinkaas oga yaabay. Hadal aan meesha ku soo qoray Facebook ayaa ah haddaanba Muqdisho tagaba Nisa ay soo weerarto. Micnihii waxay la noqotay arrin horarnimo ah in Nisa ay dee cid kasta iska weerarayso saab la'aan, iyadoon weli kiiskii hore aan meel la saarin qof kale la weerara, ayaan aad ula yaabay. Sidaasi daraaddeed arrintii markay dowladda bannaanka ka noqotay ayaan isku laabtay. Waxaan marka fiiriyey sidii aan horey kugu soo sheegay sida ay u dhaceen weerarkii meeshaasi ka dhacay, in Cabdi Qaybdiid loo geystay, iyo weliba borosijaradii loo maray dowladdiina bannaanka ayaan ka nahaa ayay tiri. Waxaa marka ii soo baxday arrintani inay tahay geem cusub runtii oo ku cusub siyaasadda Soomaaliya, oo markaasi la doonayo in lagu qariyo maxkamaddan ku socota ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dadka la yiraahdo waxaa duulaan lagu yahay beel qaas ayaa markaasi duulaan lagu yahay. Weerarkan Cabdi Qaybdiid lagu qaadayna runtii waa weerar sida anigu aan isleeyahay markii aan isku laabtay, waa aan fiirfiiriyey ii soo baxday inuu yahay weerar la doonayo runtii in lagu qariyo kiiskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxkamadda saaran ayaa la doonayaa in lagu qariyo. Runtii ma garanayo oo anigu xaqiiqadii si toos ah uma fahansani dadkii arrintani maleegay iyo weliba qorshaha in la maleega inta qof oo ku jirtay ma garanayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo cid kasta oo maanta siyaasadda Soomaaliya ka warqabta ama u dhundulasho ay fahmayaan in weerarkii Cabdi Qaybdiid la weeraray waa weerar la doonayo in lagu joojiyo maxkamaddan ama muran lagu geliyo maxkamaddan ku socota in Cabdishakuur. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego Cabdi Qaybdiid sidaynu dhammaanteen ogsoonahay waa shaqsi qunyar socod ah, waa shaqsi runtii mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya wey. Markii aad fiiriso shaqsi ahaantiisa, inkastoo jireen marar badan oo runtii uu la garab noqday nimanka mucaaradka ah, markii aad fiiriso maxkamaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, wuxuu ka mid ahaa ninkani runtii dadkii meeshaasi maxkamaddii tagay oo qaab qabiil iyo qaab weliba asxaabnimo iyo qaab eheliyad noocii rabaha loo dhigo, laakiin dadkii ka ag dhowaa oo doonayay ninkani in la sii daayo oo u arkay ninkani inuu laga qaldan yahay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid arrintii muranka badan dhalisay ee ku saabsanayd khilaafaadkii Galmudugna, wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii u arkay dowladdu inay gacan weyn ka geysanayso ama ay faragelin ku hayso maamulkaasi, oo mucaaradkii Axmed Fiqi iyo garab ayuu la ahaa markii la tegay Galmudug. Aad ayuu arrintaasi uga hadlay. Waxaa sidoo kale xusid mudan khilaafkii asna sidoo kale ta ka dhacay maamulkani leeyahay maxaa la yiraahdaa Hir Shabeelle, ayaantii xilka laga turiyay Cusable, murankii siyaasadeed ee dhashay iyo qayladii Cusable ka yeeraysay, iyo dad badan oo ayagana nimankan la gruub aana waxay ahaayeen nimankii u arkay inay dowladdu fadqalalo ku wado beel qaas oo markaa la doonayo in dhulkooda la qaso. Soo markii aad dib ugu laabato marka activity-gii uu sameynayo Cabdi Qaybdiid iyo dhaqdhaqaaqyadiisii iyo wareysiyadiisii, haddii aad ku laabataan waxaad arkaysaan haddii la fiiriyo xagga mucaaradka iyo xagga muxaafidka dowladda, wuxuu aad ugu dhow yahay oo ka ag dhow yahay xagga nimankan mucaaradka, saaxiib dhowna uu leeyahay xaqiiqatan. Sidaasi daraaddeed xataa markii ninkani la wareystay oo wareysigii ugu horreeyay uu bixiyey, aad ayaan ula yaabay, waayo wareysigii Cabdi Qaybdiid la wareystay
qaabkii uu hadlay waxay ahayd qaab runtii aad u qabow, qaab aad moodo inaan ba gurigiisii la weerarin. Nin ayaad moodaa muusan ahayn runtii nin xataa ka gubtay ama ka kululaaday maxaa la yidhahdaa weerarkii markaasi loo geystay gurigiisa. Dabcan marka arintan marka aad fiiriso ood si dhab ah u fiiriso adoon runtii markaasi qabiil iyo balaayo kale aan fiirinin oo dhexdhexaad ahaan u fiirisid, waxaad arkaysaa runtii arintan inay tahay arin la doonayo in kiiskaasi lagu baabi'iyo. Waa tii shalay tana aad ogeydeen waraysigii uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku yiri maxkamadda ma tagayo, maxkamadda ma tagayo, oo sababtaan u tegeyna waxay tahay maxkamaddii banaadir ayaa ifasaxday mana tegayo. Waxaana u arkaa in si duulaan khaasa markaan dalo kugu yahay. Sidaasi daraaddeed runtii arintani marka way caddahay oo arin hadda aan isleeyahay arin meelahaasi ka fog weeye horta ma ay jirto. Dhanka kaleeto ciidankii ninkan weeraray oo gurigiisa galay oo Imaaraadka ah waa caadi, waayo haddii Imaaraadku ay ka dambeeyaan ama ay lacag siinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka lamidka oo mucaaradka ay lacag siinayaan, waa macquul inay ciidankii ay tababareen ay u diraan Cabdiqayb Diid si markaasi arintani shucaac lagu furo. Way fududdahay, waa arin markaasi loo malayn karo. Haddii la yidhaahdo ciidankan Imaaraadka soo dirayna, dee Imaaraadku iyo ina Cabdishakuur iyo ragga la asxaabta waa isku garab, waxay sameynayaan marka wax kasta oo kiiskan lagu joojin karo ayay sameynayaan. Waxaana runtii ugu maqaala ah oo aan maqlay warbaahinta Soomaalidan ay aad u qorayaan maalmihii lasoo dhaafay in la hayo caddaymo lamid ah codad uu mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shaqsiyaad kale ay ku wada hadleen oo ku salaysan arintiisii iyo weliba isagoo arrimahani ka hadlaya iyo statementi bangiyo oo lacaga lagu kala gudbiyey arrimo lamid ah iyo codkiisii iyo arrimo activity oo lamid ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaasi lagu hayo inay jiraan, taasina ay markaasi keenayso in shaqsigani uu diido inuu maxkamadda u markaasi tago. Haddaba marka haddii hawshu ay halkaa marayso, maxaa idinla tahay inay arintani soo kordhin karto? Maxkamaddii saakeeto waxay soo saartay qoraallo cusub ayay soo saartay. Waxay diiday maxkamaddii The Court of Appealka ama racfaankii in qareemadii ninkan u doodi jiray aysanba u doodi karinin, qayb ka midana runtii la ganaaxay ayay maxkamaddii sheegtay. Waxay kaloo maxkamaddii runtii sheegtay in kiiskani uusan ahayn kiis halkan looga hari karo oo lasii wadi doono. Arrin kala marka jirta runtii oo dadku ay aad ugu soo celcelinayaan, waan isleeyahay dadka naguba weli ma aysan runtii fahminin, waa erega la yiraahdo oo nimankani ay aada u sheegsheegaan oo la yiraahdo dalka la duminaya. Dalkani ayaa dib waxaa loogu celinayaa qabiil, dalkan ayaa waxaa la doonayaa in la burburiyo. Runtii dad hadalka horta noocaas ah waa hadal aan caafimaad qabin, waa hadal ay ku hadlayaan dad aanba ogeynba wax maanta dalka ka jira. Dadku waxay u malaynayaan runtii dowladda maanta Soomaaliya ka jirta inay tahay dowlad ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed keliya. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahaayeen ayaga keliya runtii way burburiyeen, way burburtay. Waa dowladdii ugu dambeysay oo dowlad noqota 1991 burburtay. Dowladda maanta Soomaaliya ka jirta cid kasta og iyo ciddii aan ogeynba waa dowlad Soomaaliya lala leeyahay. Waxaan ku mataalay runtii dowladdaasi inay tahay ayaalka Soomaalida ah ee maanta lagu dhalo Yurubta iyo Maraykanku oo cayrta lagu siiyo lana la leeyahay ayaalka, oo haddii ay si qaldan ama sidii la rabo laga yeeli waayaan markaa laga qaadanayo ayaa lamid ah dowladda Soomaaliya maanta ka jirta. Waad aragteen ciyaalka Yurub haddii aadan dhar u gadin waa laga qaadanayaa, haddii la arko adoo dilay waa laga qaadanayaa, haddii la arko adan waxba mataqaana ku sameeyo laga qaadanayaa. Haddaba dowladda maanta Soomaaliya ka jirta ma ahan dowlad cid kasta ay burburin karto, ma aha dowlad ay cid kasta wax ku sameyn karto, waayo waa dowlad nalala leeyahay. Yaa nalaleh? Waxaa nalaleh dadka maantayto nagu bixinaya billion dollariska sanad kasta. Waxaad ogtihiin in sanad walba qaramada midoobay iyo African Union iyo jaamacadda carabta iyo badanoo lamid a ay intaasoo lacaga ku bixinayaan? Ma isweydiiseen waayo waxaasoo lacaga loo bixinayaa? Markii laga soo taga danaha ay Soomaaliya ka leeyihiin, waxay dadkaasi lacagaha u bixinayaan oo ay u fiirinayaan dana ay leeyihiin.
danahood ayagoon gaarin runtii cid maxaa la yiraahdaa wax burburin karta iyo cid wax ka samayn karta iyo cid awood kala hor imaatay horta fiirsanayaan ma jirto. Anigu maantayta ma jecli runtii shaqsi ahaantayda in dad ama dad khaas ah ama jifooyin walaalaheen oo kale ah in markaasi dib loo geysto ama iyaga si qabiil ahaana dagaal loo geliyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii aad u qabtaan dowladdan inay tahay dowlad annagu aynu leenahay aynu burbursan karno oo aynu kala ceyrin karno, runtii stagekaasi waynu ka soo tagnay. Dowladda maanta jirtana waa dowlad ay gaala leedahay xaqiiqatan. Waxaa kaloo jira runtii haddii marka arinta hadda socotaa oo qaabka dowladda u socotaa, watiyaad ogeydeen waxaynu soo marnay xilli kumeel gaar ah, waxaynu kasoo baxnay kumeel gaarnimadii, waa dowladdii labaad oo kumeel gaarnimada kasoo baxda. Haddii marka cabaar ay jirto, waa laga yaabaa in siyaasad ahaan iyo macamil ahaan iyo qaabab kaleeto dadkan hadda maanta faragelinta inagu haya sida imaaraadka, sida maxaa la yiraahdaa dowladaha shisheeyaha ee farada badan iyo kuwa afrikaanka ah, in soomaaliya laga saaro. Laakiin in laga saaraa waxay u baahan tahay runtii macaamil iyo in maxaa la yiraahdaa la dhiraan dhiriyo iyo inay xilli qaadato ayay u baahan tahay. Uma baahnaa in maxaa la yiraahdaa ama lagumaba samayn karaba in xoog iyo qababac iyo qajajac wax looga qaado. Cid kasta oo xoog markaa la imaataana dabcan ayaguna xoog ayay ula tagayaan, ayagoon xataa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka amar qaadanin. Sidaasi daraaddeed barnaamijka marka aan doonayay maanta inaan horta idinla wadaago barnaamijkaas ayuu ahaa. Waxaynu sugi doonaa dabcan bal wixii dowladda ka soo baxa. Waxaa sidoo kale suuqa soo galay aranow inay sax yihiin, inay mataqaanaa ay been yihiin, in qaramada midoobay ee waraaq soo qortay dowladda Soomaaliya la leeyahay imaaraadku waxay sameynayaan ama ay ka hor imaanayaan sharciyadii caalamka iyo dimuqraasigii iyo sistamkii, maadaama fargelin qaawan ay ku wadaan gudaha Soomaaliya Muqdisho, sida kiiska hadda socda oo kale aan ka hadlayay. Arrintaasi runtii ma ahubo, laakiin waraaq ayaan arkay iyo weliba qoraallo arrimahaasi ka hadlaya. Laakiin meel official ay ku qoran yihiin ama meel runtii la aamini kara weli ma aan arkinin. Laakiin dabcan waynu sugi doonaa bal arrintani waxa ay salgasho. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in kiiskani in cabdi qayb diid uu yahay isbaara la doonayo in lagu fashiliyo kiiskii loo haystay in cabdi shakuur. Waana arrin runtii iska very simple ah, waana game aada u fudud oo cid kastana ay fahmi karto. Waa ra'yigayga iyo wixii aniga aan u arko sidii markaa u socdaan. Waxaan aaminsanahay runtii ra'yigaygu inuusan ahayn dee qur-aan iyo weliba xadiis uu yahay wax qof kastana uu diidi karo, dee qof kastana uu igu raaci karo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta walaalaha ah sida tooska ii daawanayeen, in badan ayaa idin salaamayaa. Insha allahu tacaala bal barnaamijkan barnaamij ka dambeynu kulmi doonaa inu insha allahu tacaala ayaanu aada usii jeexjeexi doonaa arrintani. Waana idin salaamaya insha allah.